kulan warbaahineedkan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer ku qabteen qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee gobolka Tugdheer gaar ahaan ganacsatada raashinka ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen hay'adda cuntada adduunka ee WFP ee tilmaamay inay koota gaar ah ugu xidhay lix bakhaar oo ku yaalla magaalada Burco bixinta raashinka ay hay'addu siiso dadka danyarta ah iyo sidoo kale dadka ku waxyeelobay abaarihii ka dhacay dalka ganacsadan ayaa waxay sidoo kale la dhaliilo u soo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Tugdheer iyo mas'uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka waxaana dalbadeen ganacsadan in tartan loo galo bixinta raashinkaasi waana kuwan iyagoo fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee arrintani khusayso waxaanu ka cabanaynaa hay'adda WFP macaawinada la siiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Tugdheer waxay gaadhayaan tiro ahaan 13,000 oo qoys waxay u afduuban yihiin lix bakhaar ilaa muddadii la bilaabay raashinka bixinta gobolka Tugdheer sidoo kale lagama qabanin wax tartan ah oo xalaal ah oo loo siman yahay taas oo ganacsatada gobolka Tugdheer ee buuxin karta shuruudaha raashin bixinta ay gaadhayaan 100,000 meheradood Number 2 waxaanu ka cabanaynaa bara saabka gobolka Tugdheer waxaanu ugu tagnay xubno ka tirsan ganacsatada gobolka Tugdheer waxaanu ula tagnay talo ah in gobolka laga qabto tartan loo siman yahay arrinkaas wax garowshiyaha kama bixin waxaanu u muuqdaa maamul taageeraya cadaalad darrada ka dhex jirta ganacsatada gobolka Tugdheer ee hay'adda WFP arrinkaas hadduu sidaa ku sii socdo wuxuu sharaf dhac ku yahay hufnaanta cadaaladeed ee ka jirta waddanka Number 3 waxaanu ka cabanaynaa gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Tugdheer ugu dambeyntii waxaanu baaq cod dheer ah u direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda ganacsiga wasaaradda qorsheynta hay'adda barakacayaasha iyo ciddii kale ay khusayso baaqaas oo ah in wax laga qabto cabashadayada oo la saaciyo tartanka sida looga saaciyey saddexda gobol ee kala ah maroodi jeex saaxil sanaag dhammaan gobolada wax laga qabtay tartan xoolo ah oo xalaal ah sidaas si la mid ah waxaanu xaq u leenahay haddaanu nahay ganacsatada gobolka Tugdheer in naloo qabto tartan xor ah oo xalaal ah oo ninkii nasiibkiisu siiye iyo carafkiisu uu sidaa ku helo hay'adda WFP mucaawalada ay siiso dadka danyarta ah ee loogu talagalay inay cadaalad iyo sinaan ku gaadho in hay'adda aanu kaga cabanayno inay ku maamushay qaab cadaalad aad uga fog oo ganacsatadu ay sugayeen muddo gaadhaysa 5 sannadood intaa ka bacdi markii tartankii ay filayeen uu qaatay muddo 5 sanaa waqtigana uu aad u dheeraaday caawa waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa in cadaalad darro aad u weyn ay ka dhacday gobolkan Tugdheer oo ay mas-uul ka yihiin howlwadeennada hay'adda WFP waxaan halkan markaa aanu ganacsatada baaq uga diraynaa wax laga qabto oo ganacsatada cabatinkeeda 5 sannadood ay tahay markii koowaad ay isa soo taageen media in loo tixgeliyo cabatinkooda waxaanu cabanaynaa madaxda dalka ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir waxaanu leenahay arrinka WFP aad iyo aad baa loogu takrifalay dadku waxay ahaayeen reeb codad xoolo dhaqataa xoolaha la soo iibiyay ayuu nin waliba dee wax ka sii dayn jiray marka la kala iibsado marka cid gaara ayaa koota loogu xiray marka waxaanu leenahay madaxweyne weyar naga soo gaadho dadka kootada ganacsiga UFP-na waxaan leeyahay arrimaha iyo qandaraasyada aad bixinaysaa sidii hore ma ahan waxaa yimi cadaalad darro weyn si kooxaysan baa wax loo bixinayaa arrinkaan idinkuna inaad dabagal ku samaysaan oo aad ka daba timaadaan oo aad dabagal ku samaysaan ayaan idinkaga fadhinaa haddaanu gobolka Tugdheer nahayna waxaanu sugaynaa baaqa jawaabta aad ka soo bixisaan markii taasu dhacday ee raashinkaa la bixinayey ee muddo dhowra raashinkaa la bixinayey oo sarawaad ah ayaa waxaa dhacday in tartan la waayey shakhsiyaadna ay gacanta u gashay arrintaasi gacanta u gashay kulliga cadaalad darro ay tirsadeen majoritiga ganacsatada gobolka Tugdheer oo ay ka tirsadeen maamulka gobolka hay'adda WFP rugta ganacsiga cadaalad darraduna kulliba dee waxyaabaha mashaakilaadka faraha badan keena weeyaan waxay sababtaa amni darro waxay keentaa cadaalad darradu in la kala shakiyo marka anigu waxaan taakiidinayaa uun baaqa loo dirayo maamulka dowladda ee ugu horeeyo madaxweynaha sharafta leh mudane muuse biise cabdi wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan cidii ay khusayso baaqani waxaan ka codsanaynaa sida ugu sharafta badan arrinta wax looga qabto oo aanay nagu keenin qalqal amni iyo mid dhibaato arrinta cabashada baa mushtarka bakhaarada arrintaa laga cawday sidaa lagaga cawday ayaa lana kula socdaa waxaanu ka cabananaa yacnii maxa weeyaan gobolka lixdaa bakhaar ee maxaa dhahay loo xidhay wixii ay haaduhu ay keenaan gobolka marka hore dalku
lafnabar wuxuu leeyahay xoolaha xoolihiina imika lama ibso oo la naga qaato waxa meeshii soo haray wixii ay haaduhu dalka ay soo galiyaan gobolka ama dalkaba in maaha deemahan idaahay in lixbaxar annagoo ka kooban 400 oo maxan idaahay in meherado in loo xiro maaha in lix dukaan lix halkan waxaan baaq uga direynaa madaxweynaha sharafta badan leh dalka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inuu eego cabadkayaga oo uu tixgeliyo wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda ganacsiga intaba inayna tixgeliyaan eegan cabadkayaga ayaanu leenahay waxaan kaloo leeyahay bara saaka gobolka wuxuu la kula jiraa lixda baqaar iyo guddoomiyaha maxay ahay tooy hay'adda WFP ee gudoomiyaha ee ganacsiga rugta ganacsiga kaan isaga dib haloo wa Khalid Bakayle wararka fogaanada goxorta Star TV burco